إلهي ما هذا سكاله أما النبي محمد باله عليه الصلاة والسلام أجورنا شيخ دعية ربنا وكاقبر عليه إيماننا إيماننا قفكي كما هاتشا نمعاد إيباء إسكاله إحسان فان الوالد كاله الدوكسنا أوري خير له إلهي كما نيستو هبلي يا أولاد لشاله waxaan u leenahay dhalinyarada fursad aad u wanaagsan ba heesheen oo runtii aad u qiimo badan lacag badan baan ku baxaysa marka waxaan u duceynaynaa walaalaheennaas hagaajinaya macmiilkooda iyo bulshadooda oo u leenahay maalkiina iyo shirkadaba Allah idin barakeeyo tusaale wanaagsanna waa inoo tahay inaynu inagu saacawin karno haddii iyagu taa qabteen shirkadani waxay kari karaan madaxduna iyo maal qabeen kuna in iyaguna kaalintaas oo kala qaataano barnaamijyo kale oo kuwa lamida la iskaga daydo man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka wanaag sameeya ee lagaga daydo waxa uu leeyahay intii kaga daydatay ajrigooda in la eg dhalinyaradana waxaynu ku waaninaynaa waxa u guursanaysaan han weyn inuu qofku diintiisa raaco sunnadii nabiga ku daydo awlaad fiican soo saaro bulshada taageeradeeda iyo badinteeda uu ka qayb qaato waxaan rajaynayaa aanan idinka filaynin adduunka yarina heshaan inaydaan u guursanaynin iyo lacag ah heesheen laakiin waxa u guursanaysaan intaa wax ka weyno diin iyo dunyo xalaala iyo dal dhisma iyo dad la soo saaro marka jaaniskaasi fiican uga faa'iideysta shirkadana waynu u ducaynaynaa hana lagaga daydaba inuu leenahay nabiguna amar buu ku siiyey dhalinyarada wuxuu yidhi yaa macshara shabaabi man istataaca minkum ulbaata falyatazawaj dhalinyaradii ou qofka kari kare ee dhaqaale helaya ha guursado sidaasaa ishiisa iyo ibtiisuba ay xumaanta kaga asturmayaan